السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ونكس نتوضي يا الميل كسو دنيا نقرأ سعطان وهابي النمو اسنين هبشة سبتمبر نيسي قريس سلبية توان سنة دلوضة كوني يلبي لا تنكا قضو بدأت برامج كي نكون مغلي دون تان نوحا كاميدا كوح غا تي بي رفتا يدولة دفتر على كيدر كي توبيا او اسكو راعي قضو بكي او وينا اي لا اسكو هاي يو بسانجو يو وليبا ارقي غاركا اي اقابل سنمريكا ما كامر او سو ساري وركي او عسلا iyo qodobka ugu weyn ee la isku mari lahaa shirka ka socday magaalada Muqdisho ee u dhaxeeyay dawladda federaalka iyo waliba maamul goboleedyada dalka iyadoo guud ahaan madaxweynayaasha maamul goboleedyadu ay halkaasii ku sugan yihiin iyo waliba qodobkaasi waxa uu yahay ayaan soo qaadan doonaa qodobadaas iyo qodobka loo faahfaahsanayo ee barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibyaal soo dhawaada aan ku bilownay wararka naga soo gaaray waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in dawladda federaalka ee dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF-tooda hadalladii u dhaxeeyay ee qarsoodida ay gudahan ba sheegeen dhexdhexaadiyaashii Obasanjo iyo ergeyga u qabilsan Mareykanka wadahadalladaasi Mark Hammer in guul weyn laga gaadhay isla markaana ay labada dhinac ogolaadeen in la sameeyo xabad joojin rasmi ah dagaalkana la joojiyo waxaana TPLF-ta iyo weliba dowladda Itoobiya waxay soo saareen ay ku sheegeen in qodobkaasi la isku raacay isla markaana dagaalka la joojin doono balse waxa xiga ayaa gudahan ba loo balansan yahay in la sameeyo wadahadal toos ah inay dhexmari doonaan dowladda federaalka iyo waliba kooxdaasi TPLF-ta oo muddo ka badan 2 sano ku dagaalamaya qoyiga dalkaasi Itoobiya qodobkaasi ayay sheegeen dhexdhexaadiyaashu inuu ahaa kii ugu adkaa islamarkaana ay labada dhinacba kala dhiciyeen in haatan la joojiyo dagaalkaasi ka socda waqooyiga dalka Itoobiya islamarkaana uu bilowdo wadahadal toos ah oo labada dhinac u dhexeeya ergadaasi ku dhex jirtay labada dhinac ayaa arintaasi soo bandhigay waxaana gudahan bay labada dhinacba sheegeen in ay ku raaceen oo dagaalkana la joojin doono maalinimada berri ah isla markaana lasoo afjari doono colaadda waqooyiga dalkaasi Itoobiya ka taagan muddada dheer balse waxaa jirta fallaagooyin kale oo dowladda Itoobiya ay la dagaalamayso warow la leeyahay kuwaasi dowladda Itoobiya uma arkayso inay khatar badan yihiin isla markaana ay gudahanba khatar ku noqon karaan xukuumadda Abiy Axmed cidda haatan ugu weyn ee dowladda Itoobiya dagaalka aadka u adag kula jirtana waa kooxdaasi TPLF-ta oo khatar ballaaran ku haysa dowladda Itoobiya balse waxay dad badan isweydiinayaan ciidamada waddanka Eritrea ee ku sugan waqooyiga dalka Itoobiya iyo waliba deegaanka Canfarta waxaana la sheegay in ciidamadaasi ay dib ugu noqon doonaan xuduudkooda marka ay dhaqan gasho xabad joojintaasi iyadoo maamulka Canfartuna ayaa uga cabanayeen ciidamadaasi inay dhibaato xoog badan ku hayaan deegaankaasi Canfarta waxaana ay sheegeen ama gudahanba codsiyada ay u dirsadeen dowladda Itoobiya ka mid ah in ciidamadaasi si degdeg ah loogu celiyo waddankoodii si kastaa oo ay haatabo TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya maaha markii ugu horreysay ee xabad joojin ay samaysanayaan waxaana mar walba ay sheegaan dhinacba dhinaca kalena uu ku eedeeyaa inuu isagu jabiyey xabad joojintii walow xilligan dhexdhexaadiyaashu ay sheegayaan in dagaalkaasi ay filayaan inuu si rasmi ah u soo dhammaan doono colaadii u dhexeysay TPLF-ta iyo weliba dowladda federaalka ee dalka Itoobiya qodobo xasaasi ah horyaala guud ahaan labada dhinacba halka TPLF-tu ay qodobo xasaasi ah horreeyay dowladda Itoobiya kuwaas oo ay ka mid yihiin in ay maamulka Tigreega u aqoonsato ama kooxda TPLF-tu aqoonsato inay yihiin maamul rasmi ah oo la mid ah maamulada kale ee dalka ka jira halka dowladda federaalkana ay maamulkaas u aqoonsan tahay maamul argagixiso iyo waliba kooxdaasi TPLF-ta arrintaasi ayaa noqon doonta arrin guud ahaanba dowladda Itoobiya ku noqon doonta mar kale laf dhuun gashay walow ay dad badan aaminsan yihiin in dowladda Itoobiya marka la isbarbar dhigo dhibaatada kooxdaasi iyo weliba inay heshiis la gasho xilligan ay dowladda Itoobiya dooranayso inay heshiis la gasho oo dhaqaale fara badan iyo weliba kharashaad badan uu kaga baxay dagaal ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya isla markaana uu dhaqaalihii dalka hoos u dhigay dagaaladaasi faraha badan iyo colaadaasi ka aloosan waqooyiga dalka Itoobiya haatana dowladda Itoobiya ay bislaatay oo ay doonayso nabad iyo wada xaajood in wax walba lagu dhameeyo dhinaca kale wararka dheeraadka ah ee soo baxay ayaa sheegaya in jabhada OLA loo diray ama guud ahaanba ay dowladda Itoobiya qorsheynayso in ay u dirto hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Itoobiya Jawar Maxamed kaasi oo dhexdhexaadin doona dowladda Itoobiya iyo weliba kooxdaasi OLA waxaa loogaa in Jawar Maxamed uu mar horeba usoo bandhigay dowladda Itoobiya in kooxdaasi ay wada xaajood la gasho balse dowladda Itoobiya ayaa arrintaasi ka cagajiyeysay oo doonaysay in kooxdaasi ay soo afjarto oo u arkaysay inay tahay koox yar oo guud ahaanba aan khatar
khatar badan ku ahayn dowladda Itoobiya, balse haatan dowladda Itoobiya waxay u aragtaa in ay dhibaatooyin aad u badan ka abuurtay kooxdaasi gudaha deegaanka Oromada iyo weliba deegaanada dariska la ah ee ay ka midka yihiin Benshangul iyo weliba Gambela iyo deegaanka Axmaradaba. Arrintaasi ayay dad fara badan faaqidayaan, waxaana wararka la isdhex mariyay magaalada Addis Ababa ay ka mid yihiin in Jawar Maxamed uu arrintaasi ka odayayn doono. dhinaca kale, kooxda Fano ayaa iyadana la isweydiinaya halka ay ku dambeyn doonto, waxaana ay warar ku sheegayaan in kooxdaasi Fano ay dowladda Itoobiya xilligan doonayso inay u diyaariso qorshe ballaadhan oo hubka dhigis loogu sameynayo, islamarkaana shaqa abuur loogu sameynayo kooxahaasi ka barbar dagaalamaya ciidamada dowladda Itoobiya. haatan aan eegno magaalada Muqdisho, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey shirka golaha wada tashiga qaranka oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo muddo 2 maalmood ah socon doona ayaa madaxda qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa dowlad goboleedyada dalka waxa ay ku lafaguri doonaan arrimaha hortabinta u leh shacabka iyo dowladda, gaar ahaana sugidda amniga dalka, wax ka qabashada saameynta abaaraha dalka ka jira, iyo weliba la dagaalanka kooxaha argagixisada. Shirka golaha wada tashiga qaranka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe, Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagadheed, Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye, iyo weliba Hirshabeelle mudane Cali Guudlaawe Xuseen, iyo Puntland mudane Saciid Cabdulaahi Dani oo uga qayb galay aaladda fogaan aragga. Si kasta oo ahaataba, waxaa dad fara badan ay isweydiinayaan sababta uu Saciid Cabdulaahi Dani uga soo qaybgeli waayay kulankaas, isla markaana uu aaladda fogaan aragga uga soo qaybgalay ama zoomka loo yaqaano, isla markaana madaxda kale ay Muqdisho ugu soo wada xaadireen. su-aalo badan ayaa dul hoganaya, balse guud ahaanba waxay u muuqataa in isfahamka dowladda federaalka iyo weliba dowladda ama maamul goboleedka Puntland ay xilligan u muuqato in ay sii kala fogaanayaan, islamarkaana maamulkaasi Puntland ay guud ahaanba ay u muuqato in xilligan mucaarad xoog badan ay ku yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayna doonayn in shirkaasi ay kasoo wada qayb galaan Saciid Cabdulaahi Dani. Waxaa la xasuustaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ama magaalada Garowe ugu tegay si uu u soo xalliyo arrimahaasi iyo weliba tabashada madaxweyne Saciid Cabdulaahi Dani, balse natiijo la'aan ayuu kaga soo noqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi, sida xoguhu ay sheegayaan. Shirkan maanta lagu qabtay magaalada Muqdishona waxa ay ballantu ahayd ama guud ahaanba sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hor dhigay Saciid Cabdulaahi Dani lagu qabto magaalada Garowe, balse Saciid Cabdulaahi Dani ayaa ku gacansayday guud ahaanba sida xoguhu ay nagu soo gaadheen. arrimaha ugu waaweyn ee horyaalla waxaa ka mid ah qaybsiga lacagta 100 milyan ah ee guud ahaanba ay ugu deeqeen beesha caalamku Soomaaliya si ay uga qayb qaataan arrimaha dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. waxaana la doonayaa in dadka tabaaleysan ee abaaraha iyo dhibaatooyin kala duwan ay hayaan ee maamul goboleedyada dalka loo qaybiyo miisaaniyaddana loogu kordhiyo. si kasta oo ay haataba, arrintaasi ayaa ka mid ah arrimaha ugu waaweyn haatanna madaxda maamul goboleedyadu ay ugu soo xaadireen kuraasta yaalla magaalada Muqdisho. si kasta oo ay haataba, Saciid Cabdulaahi Dani waxay u muuqataa inuu mar kale dhinac uga booday dhismaha dowladda Soomaaliya, iyadoo la ogaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi farmaajo xukuumaddiisii lafteeda uu sidaas oo kale mucaarad ballaadhan ugu ahaa. walow haatan aanay jirin xiisad ballaadhan oo sidii Maxamed Cabdulaahi farmaajo oo kale ah, haddana waxay u muuqataa in dhabihii hore uu cagta saaray madaxweyne Saciid Cabdulaahi Dani. si kasta iyo wax kasta oo kasoo baxa gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba shirkaasi muhiimka ee ka socda, islamarkaana madaxdii ugu sarreysay ee dalka halkaasi uga soconaya, waxyaabihii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaan kusoo qaadan doonaa. akhaarta ashraftalihooda nagala socoto wuutaniyo kulanti dambe nabadgelyo.